واتهاي أنت سأيا نقص ولا عبنا دانتدي قبل الله أو أن فيلي دad badan oo daawadayaal inay wada riyaaqeen caliyow daantadan ma adiga codsaday mase abwanka kula jeclaaday siba isku soo baxday daantadii markii aanu sameeynayni horta waxay ahayd waqti dheer waqti fog bay ahayd waxaan la maray topiga oo ugu talagalay marka ayada waxaa jiray deegaanka waxa laga bedelay magacyada gobolada sidaa daraadeed waxaan ugu talagalay inaan gobolada magacyada cusub ee loo bixiyay deegaanka inaan dadka ku baray taasaan u sameeyay qorshay waxa marka waa iskaabt aad iyo aad baa marka ayada bay u heshay Allah ay ku duusho aad iyo aad cali waxaa lagu bartay oo ka soo baxay dawladayaankii Soomaalida magaalada Jigjiga goboladeeda hoostaga kadib inta kadib qurbo ayaad aaday hada dhaantadu waa dhaqanka Soomaalida oo asalka ah oo qof walba meesha naga tilmaamayo waana ku tilmaamaa صح anaga iska leh meeshii seebay wax isbedel maxaa yimid oo because of dharkii meesha laga helay qaarkood dadkii kula jabina dhalinyarada ah meesha ma joogaan waxyaabo badan waxyaabo dad u baahan ari geel dhaanta ku dhex sameysna meesha ma joogaan arrimahaas iga war marka qurbaha tagtay isbedelkii arrimahaasi markaan soo xasuusto waa arrimo la xawoodo leh wax badan baa isbedelay bay'adii dhaqanku meel buu lahaa moogta ciyaaraha dhaantadu meel ay lahaayeen bay'adeedii wixii gabdhaha lagu tilmaamay wixii la isku tilmaami jiray markii la amaanay la gabdhaha dhir iyo caleen iyo kulli maartay waxay dadkeenu markaa haysteen ee dhankooda ugu wanaagsanaa baa lagu amaani jiray ama xoolaha ahaado ama dunya xoolaha ahaado ama geedka iyo qadowgii wax haysteen fardaha ahaado fardaha ahaado farduhu waxay soo galeen xoolihii bay soo galeen aad iyo marka xaqi markaan tagnay horta dhalinyaradii la isla waa ciyaari jirtay waxa kale oo la isla waayay bay'adii marka waa sidaas daraadeed waxa igu keenay boholiyo fara badan hadda dhaantooyinkaygii dambe oo dhan inaad u fiirsatay mooy waxaa ka muuqda daltabyo iyo boholiyo aad iyo aad waxaa ka sii horeysay dhaanta la yiraahdo boholiyo baa ka sii horeysay wardoonta boholiyo marka hore soo diray inaan boholiyoobay kadib bay wardoon timid kadibna saasay ku socotay wardoon baa timid wardoon kala haarun dawaraad marka markii la isbarbar dhigo qurbaha sida dhaqanka Soomaalida fanka Soomaaliga iyo xagga wax aad u kala fog intaanu meel soo saagno ma dhaantada kaliya duubi jirnay mooyaan waxaanu ka haynaa dhaqankii wuxuu ahaa oo nama dhaantada ciyaareedii siiqadii baan ka haynay laakiin jiibtii waan haynay jaanti baanan haynin markii jaanti meel slash dhalinyaro ciyaarayso oo aad si fiican u tunto waad soo xaraara goyni si fiican laakiin xaqii hadii intaanu soo duubno jiibtii jaanti aan muusika soo dhigano baan maaragtay aan hadana maaragtay intaanu ka dhigno baan saan baan ku wadnay waa tahay xilli aysan jirinin oo dhaantadu hadda caanka u tahay caan u ahayn oo dhaantada muusiga leh ayaa adigu soo baxday waa dhaantooyinkan ma isleedahay dhaqanka Soomaalida wax cusub baad markii la joogo ku soo kordhisay sidaas kugu dhalatay inaad arintan adiga aad fanka ku soo gashay dhaanto horta dhaantooyinka waa la iga horeeyay fanaaniin badan baa iga horeysay oo kamid ah Allah waxaan xariisay abwaankii Soomaaliyeed ee Sangub dhaantooyin badan u sameeyay baa jira ay qaadeen qaarna waa bari xilligeedii abwaashuba dhaantu sameeyay baa jirta waa bari waxa kale iga horeeyay ninkii ahaa Jango oo asagana hal iyo laba dhaanto soo qaaday waaga iyadoo albumkiisa hal iyo laba ku jirtay laakiin wax album ahaan u duuba oo wax kala ku darin baan ugu horeeyay ama muuqaal u sameeyay kaliyoodoo bay'adii iyo dhaqankii iyo wixii ay kala muuqdaan taasaan ugu horeeyay inaan sameeyo hada taana inaan wax soo daray in kala bulshada hal weydiinaayo aniga ma sabay kugu dhalatay inaad dhaanto ku soo gashay fanka adoo waliba da'yaro tan reer baadiyana oo de waxaan garanayay intaas jirtay marka tuulo ku kortay tuulooyinka gobolka Shabeelle ama Afdheeraad ama Shabeelle ahaatee deegaanka dhanba al'aankan magaalooyinka weyn iyo magaalooyinka marka aroosiyo ay ka jiraan dhaantadii baa laga ciyaaraa واجهنا ولا عيار شيء وين شوقي مركب بيادان كوكري بس لا هي أيضا موسيقى لكن أيضا موسيقى لما ينشر ما أنا وحان كليه وكسودر حق ديان كناي نقاحيا شا كعبته أو أي ماركتي ها أي موسيقى لصاروا ولا أي ماركتي نيو جنريشن هذا هو عالم كإن لبرو كلا إن لقى دي واحد مودرن ساسا تاسك كلا لا أنت دي كوجو الرئيسو هذا هو الله هيد أنت أنا قد عوضي
codka wiilka baan ka xasuustaa matii kugu horeysay bay ahayd mise dhaantooyin kale kaga horeeyay mid baa ka horeysay aan ku bilaabay oo sameeyay laakiin way saqiirtay ma maqan jirtay ilmaha ma isaqaan gaar ilmaha marka taas way saqiirtay marka waxay oran jirtay wax dhaanta sax ma ahayn dhaanta labee bay ahayd marka hidaalagu waabiyo hooyadii dhashay baa wale hufana dhaqankeena waxaan habboon ku barbaarisee saasay ahayd marka wax dhaanta ah dhaantana aan ahayn bay ahayd waan xasuustaa midhaha aan sameeyey laxankan waxaan sameeyey in la yidhaahdo abwaankii afgooye in la yidhahdo kooxda ku jiray baa sameeyey saasay ahayd laakiin dhaanto caadi oo sideedoo aan samayno oo haysata siiqadii dhaantadii qumanayd codka wiilka ahayd taasaa marka la jaan qaaday xilligeedii taasaa laygu bartay taasaa dadku jeclaadeen kadib aan soo sameynay dabatana hididiyow iyo in lasbarto sooma banaani iyo muxuu ahaa balxaro haadi yaadi wardheer iyo tii cadaadle iyo dooxadii cadaadle kusoo daawodsiin iyo badda jawle iyo halkaasay markii dambe waa tahay ma isleedahay dhaantadii soomaali badan ay kugu barato aad indho badan kusoo jiidatay taageero badan aad ku heshay codka wiilka ahayd haa dabcan haa waan dhihi karaa iyaday ahayd oo wax dhaanta ayadaa ugu horeysay iyadaa martay dadku ayadaa u jeclaadeen waa tahay waxaan soo gaarnay ama aan kusii saqaynaa bartamihii barnaamijka haye dadkuna hadda hadalka inaan ka badiyo ma rabaan haye bal dhaantada labaad baan soo qabanayaa iyadana haye waxaa la yidhaahdaa beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo balweena soo dhaweey aad iyo aad bal arrintaas naga war sawir guud baan dhaantada horta abwaankaa sameeyey qiso dhaba aniga haysatana mayna ahayn laakiin qiso qof walaala haysta qabsatay bay ahayd marka waad aragtay oo dhalinyartii hadda waa iska maartay ballamihii baa iska badan aad bay gabdhuhu wax u jijiidaan ayaga naftooda haa marka wiilashu naftooda saas aad wax loo jiidaa 2 sano sanad 3 sano waxba la iska daba jiiqayaga guurku wuxuu ahaa 2 bilo 3 bilo hadii ay ilaahay calaf kugu daraay in wixii la kala tuuro oo la iskuursado marka arrinta horta saas ku socotay barka gooyo ballamihii soo dhaweedo gabadh ballan badatan baa wiilku haysto waa ilaahay amarkii saasi marka iskuul la dhiganay 6 sano marka arrintaas ay ahayd marka abwaankii sameeyay wuxuu ahaa abwaan royal in la yiraahdo rujigjiga ah baa sameeyay marka laxankan anigu ahaa miisiguna wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Xamari waa tahay aan idin kala dhaxbaxo dhaantadii beer wax jecel iyo waliba beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo balweena soo dhaweeyay soo laaban doona aad iyo aad kubaanod beer la shay bog jacaylo adigu beertayga bogsi waxaan ahay nin kubaanod beer la shay bog jacaylo adigu beertayga bogsi waxaan ahay nin maal badan oo baaraqafiyo yaradkoodan qabiyo buntu qaniibaya waxaan ahay nin maal badan oo baaraqafiyo yaradkoodan qabiyo buntu qaniibaya beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo ballamihina suugu dhaweey wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo ballamihina suugu dhaweey beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo ballamihina suugu dhaweey wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barka gooyo ballamihina suugu dhaweey
dhaqankeenii bilaa jirayee loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigin dhaqankeenii bilaa jirayee loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigin dhaqankaagoodka baydhaa badowniye ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye dhaqankaagoodka baydhaa badowniye ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barakadooyo balaamayena soo dhawee wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barakadooyo balaamayena soo dhawee beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barakadooyo balaamayena soo dhawee wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay barakadooyo balaamayena soo dhawee waa tahay daawada intaan uga soo laabana dhaantadii beer wax jecel ee aan filayo dad badan inay dhagahooda u raariciyaan kana heleen caliyow markaan sheekada fankan kor uga baxaynaa haye marka su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan dhankaas kaa weydiiyo horta siyaasadda si isku tihiin siyaasadda ilaahwaada beerka beeli waaye horta siyaasadda kuma jiro kamana maqni markaan sidaa ku leeyahay dee kuma jiro oo nin sharaxano ama xildhibaano ama wasiiro ama dowladdiiya mehe laakiin mar walba fanka iyo waliba qaybta dhaqanku dowladdu la shaqeeya fanku siisaba waa iska dowlad ku nool siisaba marka banaankan ka taagannahay siyaasaddii waan aragnaa kii wax xumaynayana waan aragnaa kii wax hagaajinayana waan aragnaa kii wax xumaynaya waxaan odhan lahay ninkaan qabohda halkaa ka dayn lahaa kii wax hagaajiyana waxaan leenahay wallahi wuu fiicay ninkaasi hore ugu sii wada marka siyaasi baan iska nahay marka baasha waan ku jiraaye naftiyaygu haddee eega xilligan la taagan yahay baana ku jirin mooyaane laakiin niyadda waan ka jeclahay aad iyo aad umana jecel inaan iska galee haddaan wax soo kordhinahayo waan jeclaan lahaa inaan galo inaad gashid haddii lagu dhaho madaxweynaha soomaaliya aad noqonaysaa maxaa bedeli lahayd hadduu rabbi ii qoro yani qadaro inaan madaxweynaha soomaaliya noqdo oo lacala miiska soo fuusho oo yani la i doorto wuxuu lacala haddii aan doorasho ka qayb galo oo lacala la i doorto oo lacala madaxweyne noqdo soo maha hawsha lacala niyow waxaan isku dayi lahaa inaan horta masuq maasuqa la dagaalamo masuq maasuqa inaan la dagaalamo qof walba mushaarkiisa inuu qaato keliya waxaan la dagaalami lahaa awoodda maaragtay ama ku takrifalka awoodeed baan la dagaalami lahaa waxaan isku dayi lahaa hadduu ilaahay qadaro inaan kor u qaado sharcigu inuu shaqeeyo awoodda sharcigu waxaan isku dayi lahaa qof walba oo mucaarad ah wixii uu xeerku qabeeyo sharcigu inaan kula maamulo odaytiniman aan ku daro hoos loo fadhiisan lahaa warayka arqaa maxaa khaldan maya waa sidaan wax ku dhaqi lahaa inaan idhaahdo markaan arko inay wax qasayaan inaan hoos loo fadhiisan idhaahdo maxaa aday ka khaldan waxaana jeclaan lahaa anugu cali ahaan iskama lihi waxaan xoogga saari lahaa awoodda ciidanka inaan dhiso waa lacala hadiyaa wax waa lacala ra-iisul wasaare ma rag baad u magacaabi lahayd mise dumar waddanku hadda xaaladuu ku jiro xaalad hadduu ku jiro maadaama gadaanka la iskula dhegan yahay waxaan isku dayla horta inaan xaaskayga ra-isul wasaare ka dhigo maxaa dhacay dhe waa iyadii gare qofka iyo hogaansami inta badan ayadan ba ku hogaansami lahayd